kulanti wanaagsan dhageystayaal. Kuna soo dhawaada barnaamijkeenii Muxtimaal. Barnaamijkeena waxaanu ku soo qaadanaynaa murtida halku dhageedu yahay ninkii 20 jir ku seexda 60 jir buu ku ordaa. Sheekha murtiyadani waxaad arkaysaa Soomaalidu murtideeda iyo dhaqankeeda inay ahayd runta markaad eegto dadkii hore awowyaasheenni hore markaad eegto murtideenna iyo dhaqankeenni iyo suugaantana aad dhex gasheed eegto inay ahaayeen injineerada dadka dhisa, injineerada dadka dhisa oo xagga nolosha ka dhisa, xagga dadla dhaqanka ka dhisa, xagga horumarka ka dhisa. Meel walba oo ay dhaliil ama iin uga soo geli karto qofka ka gufeeya inay ahaayeen baad garanaysaa. Waxay murtidu u waartay ee uu la lumi weyday ama u baabi'i weydayna, inkastoo qaar badan ay lumeen oo afkeenoon qorayn ay ku lumeen, haddana waxa in badan loo hayay oo ilaa xilliga ay u soo gaareen idinku idin soo gaarsiinaya jiilka dambow. Waxa weeyaan waa dhaxalka in laga faa'iidaysto, dhaxalka in laga faa'iidaysto weeye. Marka ninka 20 jir ku seexda 60 jirku ku ordaa, sheekadu waxay ahayd baa la yiri nin ayaa wuxuu arkay nin 60 jira oo aad iyo aad u dhaqaale xun oo u faqiira, oo waa xilligii 60-ka lagu nasanayo ahaa kaalaha la lahaayee, oo waxaad dhashay iyo waxaad dhaqday un mid loo baxsanayay ama labadaba ninkii Ilaahay isugu daray uu u baxsanayay, ninkii ordayo sii faqiiran habeen iyo maalin, ayuu arkay baa la yiri. Markuu arkay ayuu markaa ninkaa yuu dib isugu noqdo su'aalo naftiisa wuxuu weydiiyey, waa kii wax odorasayee war ninkan 60 jirka ee hadda aad moodo nin dhalinyaro 20 jira u ordaya u warwaraya wuxuu ku noolaaday iyo wuxuu cuno qutul daruurigiisii ceyrsanayo raadinaya, ninkan 60 sano waa waqti idilba adduunku soo joogay, intan waqtigii ka horreeyay muxuu qabanayay wey. Ninka markuu taariikhdiisii dib u ogaaday wuxuu ogaaday nin inuu ahaan jiray hawl naceb, iska faalal iyo sheeko iyo iska markaa jecel, oo markii yaraantiisii ku dhammaystay saaxiib saaxiibo iyo dhalinyaradii inuu la joogo la caweeyo ciyaaro iyo waxyaabo badan iyo meelaha iska marmaro iyo kolbada nolol yaro iska khiyaala, oo taa meesha maalinta joogto unma ogiye mid kale iyo mustaqbalba kama fakari jirin. Sidaas ayaa waqtigiisu ku dhammaaday. Wuxuu ahaa nin shaqo naceb, nin hooseeg ah oo shaqo naceb ahaa. Markaa murtida ayaa markaa ay meesha ka baxdo 20 jirka ninka ku seexda 60 jirka ayuu ku ordaa. 20 jirka waxa loo soo qaatay waa meesha ninka dhalinyarada ah uu kala muuqan kara wuxuu yahay, xawliga uu ku socdo meesha uu kala muuqan kara wey. Nin baa wuxuu ku yiri baa la yiri nin intuu yimid nin socota ayaa niman meel taagan oo meel iska jooga intuu yimid baa wuxuu ku yiri baa la yiri warheedhe magaaladii xagee ii jirtaa, markaasi la yiri xoogay wakaa fogta imisan ku gaaraya ii sheegu ku yiri. Way ka aamuseen, masaacad baan ku gaaraya, ma labaan ku gaaray, inteen ku gaaraya. Way ka aamuseen. Markaasi ruurmaa ila hadashaanu ii sheegtaan magaalada meeqan ku gaaraya haddaan socdo, ilaa socod gaadiid ma jirin berigii hore. Way ka aamuseen. Markuu dhaqaaqay ninkii oo cara ku dhaqaaqay ayay u yeereen yiraahdeen kaale, markuu soo noqdu yiri maxaa jira 2 saacadood baad ku gaaraysaa bay yiraahdeen, oo maxaad markii hore iigu sheegi weydeen? Waxaan kuugu sheegi weynay tallaabadaada sidaad u qaadayso miyaan anagu garanayn, hadda sidaad ku dhaqaaqday baan qiyaasnay bay dhaheen. Socodka hadda aad ku dhaqaaqday, haddaad ku socoto 2 saacadood waad ku tegaysaa. Ninka dhalinyaradana 20 jir markuu yahay waa la garanayaa xagga uu janjeero, waa la garanayaa. Ma nin mustaqbal wanaagsan leba? Ma nin waxa weeye waasilo caajis lowaba? Ma nin dadaalay oo firfircoon ba? Ma nin alla roono oo wanaagsanayn ba? Ma nin caqli badan oo garasho wanaagsan ba? Ma nin doqon oo arrinta loo saafo loo balbalaariya? Waa la garanaya meeshu u xoodmayay ninka 20 markuu gaaro. Marka 20 jir ninka ku seexdaa 60 jir buu ku ordaa, 60 jirna waa qofka meeshaan la doonayn inuu ku ordo. Wuu shaqeynayaa, shaqo waa loo baahay, oo waxa weeyaan shaqo waa loo baahay. Laakiin waxa loo baahay 60 markaad gaarto inaad nasato, oo maxaad ku nasan? Ama aad maamusho waxaad soo dhaqday, tusaale ahaan inaad caruurtii adigu aad barbaariseed korisay ee wada aad kaa kicisay inay un marka iyagu hawshoodii iyo waxoodii abaalgudkoodii ay kugu soo celiyaan, ama ma ahe hantidii adiga aad tabacday ee 60 ilaa aad gaadhay hanti baad tabacday, markaad dadaal badnayde oo shaqo badnayd yaraantaadii hantidii aad tabacday aad ku nasatood markaad tiraaho markan waa markii fadhigii, waa markii cibaadadii, waa markii wax walba labalaabkii, waa markii talada iyo deganaantii wixii oo dhan aad tiraaho. Marka waa markaa 20 jir markaa ninka ku seexda 60 jirku ku ordaa, ninka 20 jir ku ordana 60 jirku ku seexda, waa isdaba mari un, waa sidaa 20 jirka haddaad ku seexatana
وحاو أدكو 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 أردو وأدكو داداش أرد كان وددالي يتعب يبو تعليني يوح برشي لحدن جيركا تكو سيحة تايوت كنا ستايوت وحاقي أبح ستا هداسي لباتن جيركا كو سيحته ود وحبران ويدو ود شقيسان ويدو ود والدك تلاديسي يانتديسي وحيسي قعانت كو قبان ويدو لحدن جيبت كو أرديسا لحدن جير أياد كو أرديسا أرنت كو وصو فرفرانا يساي باهيدي ودن أدريميسا مركا نسكو سوى الدوبة وار أمد إدل ولباتن جيركا يدو وده هردو أيانو هينا لباتن جيركا يدو وده هردو ولباتن جيركا يدو وده تهريب يو أول باتن جيركيدو وح عبسي كود النولية أول باتن جيركيدو ما شقي سيال قدر هذا إفريان أول باتن جيركيدو وح ليه رهدو موبايل إيو فيسبوك إيو وحيابا عن لابا هناينو وح سوشيال ميديا الدنيا ده هذا إيه رهدين أرمها بالشدة أي كود مشغول سين وأنين شقابة ما هوا قامي سمر كذن كل باتنجر كسو مالك سيدا وعي أكتو وادي عابسة مرك واحد سلاي هاي ورلا باتنجر نيكو كسي هذا لحدنجر بكور طاي أي نصيدا سودان لقي استيال برامج كني مرتمال أتكلم سعوتين إذا عدا كل مية ما أنت أنت هاي نوتشو أبو أندا أقاطنا أمدنا أهجر بحر